gaboy suga la gaboy suga la gaboy rega samiya de mendo suga la gaboy yo khasa gureha السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وردك بقى سوق بكارها إنك استوى مجال أنا لقى مقلع عندنا سكارة سوق بكارها أجارك مساجدك وين أبو هريرة أما سكالة أجارك بنجي السلام وحقصوا بعي ترى هو ريالة أو جارة إلا يأفر سيد اللي حق الجي وحا هو بياشا سي أي كهب سدين مال اسم يالا أو بد شعبان إيكا أدوائين waxa ilaahay hadda indheena aan saarnay iyadoo aan nagala sheekeynayn oo adigana aan rabayna isha ku saaro telegramka ka soo arki karta ku dhawaad lix qofood oo qarkood ayagoo qararaya dhaawacna ah codsanaya in la caawiyo iyo kuwo bajaajti caawin lahayd ay ka sii carareyso dadkuna ay ku qeylinayaan warna caawiya abba masakin gafi sidoo kale waxaan aragnay dad dhaawacay ah oo gaari gacan lagu daabulay dabcan dadaalka laamaha amniga ma yara hase yeeshee hubiyasha ayaa aad u soo dhacay sida la sheegay meelo badan oo magaalada taas oo cabsida sii kordhinaysa qof kastana waxa uu gabaad ka raasanayaa meesha ugu dhow ee shub ah ama uu dhaka karo hubiyashan waxay ku soo aadeen xilli maanta suuqa bakaaraha shaqo badan uusan ka soconin laakiin dadka ay wada joogeen iyaga oo ka cabanaya in suuqii canshuur badan lagu soo rogay aawadeed albaabada lasugu dhuftay waxay dadka sheegayaan in xaaladdu ay xun tahay oo ay u baahan yihiin dowladda inay ka dhinto lacago tiro badan oo canshuur ahaan lagu soo rogay tii oo jirtay ayaa masiibadan ay timid marka dhaawaca inta hadda la ogyahay waa lix qofood wuli wax dhimasha lama xaqiijin mana lagu degdegi karo warka noocaas oo kale ah iyadoo aan laga xilinin dadka ay arrimaha caafimaadka gurmad ku imaanaya ama xog sugan oo laamaha amniga ay sii faafiyaan aan la helin laakiin tan aan isha saarnay waa dhaawaca waana sababta u cadeenay tirada dhaawaca ee lixda qofooda oo cadeema intaan ka badan aad ka soo heli kartiin telegramka goobta hadda waxaa aad u burdhaasiyay ciidamada amniga iyaga naftigooda naflay waaye dhinacna maaragtay ka ilaashanaya badqabkooda dhinacna raba inay u gurmadaan dadka walaalaheena soomaaliyeed ee hoobiyaha uu ku soo dhacay markii hore waxaa loo haystay waxa inuu yahay qarax sababtoo ah jug weyn ayaa mar qoray yeertay laakiin waxaa la yaqiinsaday waxa inuu qarax ahayn markii saddex hoobiye oo daba socota qaraxii jugta koowaad ay soo dhaceen dadna ay meesha ku dhibaateeyeen aad iyo aad ayaa runtii uga xumnahay dadkaasi dhaawac uu soo gaaray inuu ilaahay caafiya rajaynayna wixii ka soo kordha warkan degdega ah oo naga soo gaaraya suuqa bakaaraha magaalada muqdisho idinka u horeyn doona waxaa sidoo kale xogta breakinka ka heli kartaan oo muuqaalo iyo sawiro halkan aysan ogoleen telegramka asalaamu calaykum